دقال العلوس ايا كسعد مقالة حدود سوريا ايا تركيا كتا لا يراس العين اللي عيدا مضى تركيا ايه القلم ملتريكا وضان مالنتي شاند وغوي بريا دالك سوريا ملتريكا تركيا ايا شيق ايين ايقا عنكو هينت مقالة سيلا وريقين عصاها تيحوقق كرديين تايا رنتا سيبين ايي انكستو انكرا يكوات كيسان ايسو الى ايقا عندو كوها ايسو راس العين سيدوك العيدا مضى تركيا ايا بين ايين اي باكستدين ciidamada Mareykanka kadib markii wasaaradda gaashaandhig ee dalka Mareykanku ay sheegtay in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday sidoo kale ugu yaraan 3 qof oo rayid ah ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalada iyo weerarada ka socda gudaha dalka Suuriya halka ku dhawaad 2000 qofna ay ka qaxeen maalmihii u dambeeyay halkaas ay dagaaladu ka socdeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in weerarka uu Turku ku qaaday gudaha dalka Suuriya uu ka dambeeyay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu goobahaasi ka saaray ciidamadiisa xugaga kurdiyiinta ee YPG ayaa ka sameystay bariga Wabiga Furaat ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisa ayagu gacanta ku hayaan arrintaasi oo Turkiguna uu aad uga soo horjeestay sidoo kale waxa la sheegay in YPG ay u fududaysay inay isku baahiyaan dhul badan oo ka mid ah dhulka Suuriya una soo gudbaan xuduudda dhinaca Turkiga kadib markii laga adkaaday xogagii la magac baxay Daacish hase ahaatee ururka kurdiyiinta ayaa waxay gacanta ku hayaan kumanaan maxaabiis ah oo laga qabsaday Daacish kuwaasi oo ay ku goodiyeen inay sii dayn doonaan haddii aan dagaalada la joojinin iyagoo sidoo kale sheegay inay iska caabiyayaan wararka uu Turkigu ku soo qaaday hase ahaatee madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku adkaysanaya inaan weerarada joojin doonin ilaa iyo inta agagaasi laga sifeynayo xoogaga kurdiyiinta hay'adaha xuquuqda insaanka ayaa ugu baaqaya dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan dadka rayidka ah kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaareen muddadii ay dagaalku socday.